alle waxa uu u sakhiray nebi sulaymaan calayhi salaam in ay u adeegaan jinni insi iyo xayawaano kala duwan intaba wuxuu eebbe u sakhiray in uu la hadlo islamarkaana uu af fahmo shimbiraha iyo noolaha kale qisada nebi sulaymaan calayhisalaam waxa ay ka mid tahay qisooyinka ugu cajiibsan ee lagu wariyey qur-aanka kariimka ah taxanaheenna qisooyinka islaamiga ah ee bishan aynu idinkugu talagalnay waxaynu ku soo qaadanaynaa qisada cajiibka ah ee nebi sulaymaan gaar ahaan sheekada ku saabsan hudhudka iyo boqorrad balqiisa waa boqorraddii maamulaysay ama xukumaysay deegaanka saba dalka yeman maalin maalmaha ka mid ah iyada oo nebi sulaymaan ay la socdaan ciidankiisa oo deegaankana ay ka soo tageen ayaa muddo kadib ciidankii waxa uu dareemay haraad darhan waxay u baahdeen in ay helaan meel ay biyo kacbaan nebi sulaymaan waxa uu eegay hareertiisa wuxuu arkay meel dhir badan ay ku beeran tahay wuxuu halkaas <muchos> ka gartay in meelahan dhow biyo laga heli karo ciidankiisa ayuu amray in ay bartooda istaagaan wuxuuna bilaabay inuu raadiyo hudhudka oo u qaabilsanaa xagga sahminta hudhudku waa shimbir ku wanaagsan in uu soo ogaado dhulka biyaha laga heli karo sidaas darteed ayuu nebi sulaymaan weydiiyey aaway hudhudkii waxaa loo sheegay in uusan goobta joogin kadib nebi sulaymaan waxa uu ku hanjabay in uu gowraci doono ama uu si daran u ciqaabi doono haddii uusan la iman cudurdaar lagu qanci karo islamarkaana uusan si cad u sheegin meesha uu ku habsaamay waxoogaa kadib shimbirkii hududka ayaa yimid wuxuuna ka cudurdaartay in uu goobta ka maqnaa isaga oo nebi sulaymaan u sheegay arrin ilowsiisay maqnaanshihii hududka iyo arrintii baahida weyn loogu qabay in uu soo sahmiyo hududkii waxauu yidhi waxaan soo ururiyey arrin sir ah oo aadan ogeyn iyo xog sugan oo aan kaaga wado dhulka la yidhaahdo saba waxaan soo arkay gabarh boqorad ah oo xukumaysa dhulka saba waxaa la siiyey wax kasta waxay leedahay carshi weyn iyo ciidan badan oo ka amar qaata laakiin nasiib darro iyada iyo dadkeeduba alla sokihiisa ayay caabudaan waxay u sujuudaan qoraxda shayddaanka ayaan u qurxiyey camalkooda wuxuu raaciyey miyaysan u sujuudeyn allaha soo saara waxa ku qarsoon cirka iyo dhulka isla markaana og waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad muujinaysaan intaba qoftaas uu hududku ka sheekaynayo waa boqorad balqiisa oo xukumaysay deegaanka saba oo ka tirsan yeman markuu dhagaystay nebi sulaymaan hadalkii hududka wuxuu ku yidhi waan xaqiijinaynaa in aad run sheegaysid iyo in kale waxaad qaaddaa dhambaalkan kuna tuur qasriga boqoradda aad sheegaysid war suganna iiga keen falcelintooda iyo waxa ay sameeyaan hududkii waxa uu qaaday fariintii kuna tuuray qasrigii boqoradda kadibna wuu sugay si uu u ogaado waxa ay sameeyaan boqorraddii waxa ay tihi farriin wanaagsan ayaa laygu soo tuuray kana socota sulaymaan waxay dadkeedii u akhrisay warqaddii oo u qornayd sidan waxay ka timid sulaymaan waxayna ku bilaabatay magaca eebbaha naxariista guud iyo midda gaarka ahba naxariista ha iska kay weynaynina ii'imaada adinka oo muslimiin ah kadib wixii laga yeeli lahaa ayay wada tashi gelisay dadkeedu waxa ay ku yidhaahdeen waxaynu nahay dad xoog badan oo ay balaayo ka dhacday keliyana amar wixii aad doonto sida ugu fudud ayaannu u fulinaynaa eh waxay tale rogrogaanba ugu dambayn balkiis waxa ay tale ku goysay in ay nebi sulaymaan la heshiiyaan oo ay hadiyadna u diraan si ay isu soo dhowaadaan dagaalna looga baaqsado ayada oo meel fog wax ka eegaysa isla markaana si xigmadaysan wax ugu sheegaysa qoomkeeda ayay ku tidhi boqoradu haddii ay galaan deegaan way fasaadiyaan yacnii way ku ciyaaraan dadka deegaankaasna kuwooda ugu sharafta badan way dulleeyaan sidaas ayay sameeyaan hududkii warkii intuu arruuriyey ayuu duulay wuxuuna ku noqday nebi sulaymaan calayhisalaam wuxuu uga warramay sidii ay wax u dhaceen wuxuuna u sheegay in ay u soo socdaan iyaga oo hadiyad u soo wada nebi sulaymaan waxa uu diyaariyey ciidankiisii jinniga insiga iyo xayawaanada kale ka koobnaa isaga oo sugaya waxa ay la imaan doonaan ciidanka balkiis muddo kadib waxaa yimid ergadii ay soo dirtay boqoraddii balkiis ahayd markii ay soo gaareen golihii uu nebi sulaymaan fadhiisan jiray ayay u soo bandhigeen hadiyadii ay boqoradda usoo dhiibtay hadiyaddii ay boqorrad balkiis usoo dhiibtay nebi sulaymaan waxa ay ka koobnayd dahab luul dhaymon iyo macaadin kale oo aad kaali u ah nebi sulaymaan waa uu ka diiday inuu hadiyadda guddoomo wuxuu yidhi ma waxaad igu laaluushaysaan xoolo aduun waxa uu eebbehay siiye ayaa iiga khayr badan ee u celiya hadiyaddeeda waxaanan ula imaanayaa col xooggan oo aysan iska dhicin karayn waxaana ka saaraynaa deegaankooda iyaga oo dullaysan oo ihaanaysan kuwii hadiyadda waday waxa ay ku laabteen boqorradii balkhiis waxayna uga warameen wixii ay soo arkeen oo ah ciidan ka kooban jinni insi iyo xayawaano markii ay balkiis warkii dhuuxday ayay go'aansatay in ay isdhiibto oo ay iyadu gaar ahaan la kulanto nebi sulaymaan markuu nebi sulaymaan calayhisalaam maqlay warka ku saabsan in ay imaanayaan balkiis iyo wafdigeeda ayuu ku dhahay ciidankiisii yaa ii keenaya carshigeeda ka hor inta aanay imaanin iyaga oo muslimiin ah cifriid oo jinniga ka mid ah kana tirsanaa ciidankii nebi sulaymaan calayhisalaam ayaa dhahay aniga ayaa kuu keenaya inta aanad ka kicin golahaaga nebi sulaymaanna waxa uu lahaa gole uu fadhiisto subaxa ilaa gelinka dambe si uu dadka ugu kala xukumo markaas ayuu nebi sulaymaan wakhtiga gaabsaday oo dhahay yaa xilli intaasi ka yar ku keeni kara mid ka mid ah ciidankiisa oo qoraalkana u qaabilsanaa nebi sulaymaan sida la wariyana magiciisu wuu ahaa aasif ibnu barkiya ayaa yidhi aniga ayaa kuu keenaya inta aadan ishaadaba isku qaban yacnii ilbiriqsi gudaheed markii uu arkay nebi sulaymaan isla markiiba carshigii oo hor yaalla waxa uu la dhacay sujuud isaga oo eebbe u mahadnaqaya ciidankiisii ayuu ka dalbay carshiga balkiis qaabkii lagu yaqaanay in ay wax ka beddelaan sidii laga dalbay ayay iyaguna sameeyeen carshigii ayay wax ka badbeddeleen markii ay boqoraddii balkiis timid ayuu nebi sulaymaan weydiiyey kaasi ma carshigaagiibaa balkiis intay fiirisay ayay kala garan weyday inuu keedii yahay iyo inuu yahay mid jhabaha waxayna tihi isagii ayaa la moodaa waa hadal diblomaasiyadeed kii ugu sarreeyey nebi sulaymaan calayhi salaam waxa uu ku dhahay soo dhowow daarta horu u gal markii ay damacday in ay daarta gasho ayay u malaysay in meesha ay biyo webi ah hoos dareerayaan sida loo naqshadeeyey oo loo qurxiyey darteed markaas ayay maradii xaydatay si ay uga tallaabto biyaha nebi sulaymaan wuxuu ku dhahay waxba ha xaydan meeshu biyo ma dareeraan keliya waa dhalo iyo muraayado la naqshadeeyey ee aayar iska soo gal markii ay aragtay nimcada u eebbe ku galladaystay nebi sulaymaan caleyhi salaam ayay tidhi ilaahow markii hore naftayda ayaan dulmiyey haddana waxa aan la islaamay sulaymaan boqorradii balkiis sidaas ayay ku soo islaamtay iyada iyo weliba dadkeeda islaamnimadeedana waxaa sabab u ahaa shimbirka hudhudka la yidhaahdo intasaynukusoo gunaanadaynaawarbxintano anu oqnyqilmn gaar ahaanna sheekadii dhex de martay shambirkii hududka iyo boqoraddii balqiis ee xukumi jirtay deegaanka saba tan iyo warbixinta xigta sidaas iyo nabadgelyo amaano allah halkan waa itaal media